kulanti wanaagsan update-kii airdrop-ka ee ugu dambeeyay. Airdrop-yo badan ayaa isticmaalna. Waxaan ka bilaabaynaa marka lacagtii dhamaatay ee loo yaqaan DAC. DAC free-geeda waa joogsaday, laakiin qaadan qaybta wajiga labaad ayay bilaabeen oo free loo qaadanayo. Marka DAC, haddii tusaale ahaan waxaan haystaa 100 iyo intaas oo milyan xabo haystaa oo dambi ah ayaa la qaadanayaa. Marka inaan lacagtayda aan baxsado, waxaa iga xigta gas fee. Marka lacagta waxay ku dhisan tahay Ethereum blockchain. Ethereum blockchain sida hore u soo sharaxay, gas fee-gooda ayaa qaali ah. Waa $8 iyo qasintiyaal. Marka aan coin-ka inta haysto 179 milyan xabo oo dambi ah. Hadda qiimaheeda marka waxay maraysaa 9 ibir ayay maraysaa. Lacagta waa la bixi karaa, waxaan gashan karaa wallet-kiga. Marka haddii aan 9 ibir lacag marayso oo $7 ama $8 aan ka bixiyo, wax faa'iido ah ani kama helayo. Marka coin-ka labaad ee la joojiyay free-giisa waxa waaye ama lacagihii la baxsaday waxaa loo yaqaanaa Avacoin. Avacoin xilli dambe ayaan telegramka soo dhigay, ha laga faa'iideysa ayaan dhahay, oo dad qaarkii ka faa'iideysteen. Ani hadda wax yar ayaan helay, laakiin gas fee-gooda kuwaan raqiis ayuu ahaa. Waxaa la iska qaadayay 3 senti ayaa la iska qaadayay, waxa $0 ka yar ayaa la iska qaadayay, oo toon ahaan ayaa la iska qaadayay. Hadda marka lacagta meel fiican ayay soo gaartay, hadda price floor-keeda waa 3 ibir, konton iyo xoogaa ayaa 6 ayay maraysaa. Maalmahan bitcoin ayaa hoos u dhacsaneed iyo lacaga kale tokeniska hoos u dhacsanaa. Sababahan waxay ahayd qalalaasaha bariga dhexe ka jira. Marka Avacoin lacageeda waa la qaatay, sidoo kale qeyb waxay soo kordhiyeen iyagana in ay update garayn doonaan qeyb kale. Hadda waxay soo geliyeen waliba taskiya ay soo geliyeen, waa qaadan kartaa. Linkigana waa la diiday in isku diro, haddii ay furan linkiga waa idin soo diri doonaa, gruupka idin soo dhigi doonaa. Qeyb taskiya ku dhufanaysaa qeybkan Avacoin iyo free iyo waxaan waxa laga heli karaa telegramidooda iyo waxaad furo soo dhaysaa coins ay ku helisaa. Avacoin iyadana haddana waxay ku jirtaa tonkiga ay soo gashay, sidoo kale coin market cap-na waa la keenay. Value-geeda halkii xabo wuxuu marayaa 3 ibraad, konton iyo xoogaa ayuu maraa. Waa ka fiirin kartaa Avacoin ayaa ku qoran. Coin kale ee noogu xiga wuu noqonaa Aqu Protocol. Aqu Protocol asxaabta ku jirta gruupka qaarkiin ka faa'iideysteen, qaarna kama faa'iideysanin. Aqu Protocol waa la joojiyay free-geeda, waliba shuruudo badan laysku xujiyay oo ahaa no miss minti in la sameeyo. Qaarna waa sameeyeen, qaarna ma sameynin. Marka news ay soo saareen, waxay dhahayn waxaa update gareynaynaa botkeena si uu soo bandhigo Aqu balansiga lacagta qaad si uu soo bandhigo. Sidoo kale dadka no miss score sameeyay iyo trade storm ayaa lasku xujinaya, sidoo kale zero quest. Hadda zero quest ama zero activity SMS iyadana laba jibaar ayaa lasku siinaya. Marka resultiga si loo upload gareeyo waxay qaadanaysaa dhahayn 1 week, next week ayaa dhahayn. Next week anaga orod ma nagu jiro, waa sugi karnaa, baawur naga ma tagayo, qarash ma nagu socdo, inaan meeshaan qarash magu bixinayn, waan sugi karnaa. Marka developer iyo shaqaale inay qaateen inay meesha ku sharxeen, sidoo kale shaqan kuma lihin. Okay, muhiimadda halkan waa marka waxay sheegeen Aqua USD ee noqon doonta value-geeda $1. Marka qof walba sida hore u saadaaliyay ama hore u sheegay waxay noqonaysaa Aqua Protocol value-geeda xabadi $1. Haddii $500 haysta, haddii 1000 haysta, $1000 haysta ayay ka dhigan tahay. Haddiisan ruuxaba iyaga aysan ka bedelin. Marka sida hadda ay sheegeen Aqua Protocol, marka waxay dhahayn next week waxaa bilaabanaysaa dhahayn in lacagihii balansiga la soo bandhigo oo claim-kan la furo. Sidaas ayay sheegeen oo waa lagu soo xirto. Dogis iyadana waxaa la rajeynayaa 14 August waxay dhaheen war weyn ayaa soo wadnaa telegram birthday-gooda waaye ama maalintii la aasaasay telegramka waaye, annagana waxa qayb qaadan doonaa ay dhaheen huge news. Sidoo kale meelaha qaarkii markaad tagtid Nodecoin iyo meelaha qaar markaad tagtid oo kale waxaa arkaysaa laftaan la wareejinaya, laftaan iyaga la wareejinaa. Waxaa la leeyahay August is Dogis Day. Adigu marka aad wali ka faa'iideysanin, linkiga telegramka gacan qabad u yaala, soo qaado, sii gal, qofkiida sii qad qaado, in halkan lacag laguma gagaraacdo. Bis waxaa galaysaa linkiga, galaysaa oo ku dhufsanaysaa age-ka lagugu siinaa. Age inta uu telegramka ku samaysan yahay ayaa lagu qiimeynaa, sidoo kale taskiyada dadka aa keento oo friendiska ayaa lagu qiimeynaa.